dhowrkii bilowday la soo dhaafay hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa waday barnaamijka madax taabashada shaqaalaha dowladda taasi oo lagu ogaanayo shaqaalaha rasmiga ee dowladda Soomaaliland munaasabadan ballaaran ee maanta lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeeyay madax taabashada shaqaalaha dowladda munaasabadan waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin kala gedisan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Marwo Hindegaani iyo marti sharaf kale ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle isagoona si qoto dheer u faahfaahiyay barnaamijka madax taabashada shaqaalaha dowladda baynu mahad celinayna 72 sano dabadeed Soomaaliland maanta u suurta gelinaya inay hesho xog ay ku qiyaasiyo qorshe qaadan doonta haddeed isla markaana fududeyn doonta wax walba aynu horumar doonayna shaqaalaha dowladda iyo qarankaba inaynu gaarsiino inaynu u helno xogtii laga duuli lahaa xogtaasa waxay u furi doontaa albaabada aynu doonayno horumarinta kala duwan ee shaqaalaha dowladda in lagu sameeyo waxaan bogaadinayaa isla markaana u mahad celinayaa guud ahaan hay'adda shaqaalaha dowladda oo saraakiisheeda staffkayga unugta dib u habaynta shaqaalaha dowladda ama BCU-ga iyo cid walba runtii maamulkan lahayd oo hor socday agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda oo agaasimaha waaxidada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'adda shaqaalaha maanta meesha fadhiya maanta waan isku hambalyeynaa dhammaantiin baad waxaan dulmar idin ku sheegi doonaa 13 qodob oo nu diiwaangelinta uga dan lahayn haddii la moodayna caaglo inaan raadinayno ama qof aan isdiiwaangelin u labaadi doonayo xog ka badan baa jirto shaqaalaha dowladda loo soo tirinayay waxa ugu muhiimsanayd kala sifaynta shaqaalaha kuwa rasmiga ah iyo kuwa caagliyaasha ama kuwa aan jirin ogaanshiyaha xogta shaqaalaha dowladda sida da'dooda waxbarashada khibradda jinsiga yihiin iyo wixii lamid ah taasoo dowladda ka caawin doonta qorshayaasha shaqada iyo shaqaalaha mustaqbalka inaynu ogaano shaqaalaheena cudud iyo ciidan iyo cilmi iyo cuudba waxa uu haystaa waxay saameyn weyn ku lahayd inaynu diyaarino nidaam wanaagsan oo kabciya waxay sahlaysay in la ogaado da'da shaqaalaha dowladda taasina ay keenaysay inaynu hawlgabkii siyaasadda iyo hawlgabka sameyno waxaynu ognahay shaqaalaha dowladdu albaab laga soo galu leeyahay laakiin albaab laga baxa ma leh saasa waxay keentay in dad weyn ay inala joogaan sababtoo ah u joogaana aanay ahayn shaqo jacayl ah inaga waxayna sameyn siyaasadda hawlgabka ee isna nasiin lahayd shaqaalaha cusubna soo gelin lahayd marka arintani waxaynu soo ogaanay imsa ay naga gabowday oo u baahan inaynu gobnimo ku sagootino waxa la soo ogaanaya takhasuska kala duwan ee shaqaalaha dowladda sidoo kale waxa halkaas ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Marwo Hindegaani iyadoona halkaas yareeyay hambalyaha uga soo sheedisay shaqaalaha dowladda Soomaaliland run ahaantii waxaan oran karaa maanta kulankani waa kulan dahab ah ma garan karo wax aan idhaahdo ilaa iyo inaan idhaahdo dhammaan hay'adda shaqaalaha iyo taageerayaashooda aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada daayirka ah ee qaybta lixaad kale ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda oo runtii aan oran karo waxay gaareen guul aan la filaynin aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba hay'adda shaqaalaha dowladda oo uu hoggaaminayo gudoomiye Sharmaarke Geelle aan ugu mahadcelinayaa guntii iyo gabagabadii waxa munaasabadani soo afmeeray madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la helo shaqaale dowladeed oo tayeysan waxa dhamaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada in maanta soo gabagabowday madax taabashadii shaqaalaha dowladda oo ujeedooyinkii laga lahaa uu inoo sharaxay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo ah in shaqaale tirsan oo tayo leh la helo taasina ay tahay qaranka horumarkiisa qaybta ugu weyn noqonayso waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay'adda iyo shaqaalaheeda marka labaad waxaan u mahadnaqayaa World Bank ay naga inoo fududeeyay dhaqaalaha ay naga caawiyay inaynu soo madax taabano dadkaasi dalka intaa leh ku firirsanaa aad iyo aad baan igu mahadnaqanaa World Bank iyo intii kale naga shaqaysa hawshaasi iyo hay-adda ama shirkadda Sahal runtii waxaan arkaa shirkad aad u qiimo badan oo hore ugu guuleysatay diiwaangelintii madaniga hay'ad runtii oo ilaa maanta inoo socota
ونو أركانو مشاريع لرطي ودكس عتي مشروعي ده قيمة بدن إف مارتي سو ناسيهور قلي حك تودي للا ما تكان تام خواي سنو قرنهان هذه أدمرجو هم بليني شكل ده سهل لا ما دام هالكن هوا شهر رطي أكق قبطي حرير محمد كوسار تلفزيون كعالمي جايستار هرجيسة.